Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Lama nak kiar di itu main salamai. Aja kena rugi sabar ya. Sedih ulu sudah gelahin. Anta virus komputer kagak di anda virus lah anak kita hai. Sedih ulu sudah gelahin anta virus oleh hibul kusha kena yo. Korkas an sedih ono arti de subscribe komputer kala la sahoto o. Iya dal badan dari kar ini anda virus ujai ko. Anda virus itu million million ajaro. Lakin karkat a istimewa sih dah lagi free hin. Lakin tiba tiba mungkin free wah faedah leh mark. Sedih ulu sudah gelahin anda virus malware fighter o version fail lama rai. Kep tak berat mereka ambil lalu sedih ulu sudah gelahin. Sida usud dagsaleed en browser kaaga u jeedama ka furtid link description ka ayad ku dhufanaysa waxaan ku soo baxayo sidatan ina u jeeda malware fighting 4 ayaa ku jiro kadib download ayaa leedahay ka soo isticmaali kartaa Windows XP Vista 7881 iyo 10 ka free download ku dhufo kadibna download kana ayaa ku dhufanaysa now kadibna download ayaa leedahay start marka waxa u jeeda waqti yar ayaa kadib ma deesa kama ayaa kadib sida kugu soo dajiyo barnaamijka malware fighter qaybtii ugu dambeysay afraad waaye marka aan sugno marka noo sameeyo ina barnaamij qaadkiisa aad u yar yahay wa 4 megabar wa aan isticmaali kartaa in aan version hadda computer-geeyga arago wuxuu ku jirto laakiin hadda markaan ku shubo ayaan ogaanaynaa inuu 100% shaqeynayo insha Allah bina kariim marka dhameeyo open ayaa leenahay oo browser kan hoos ka saari kadib waxa leedahay in accept and install ku dhufo kadibna waxaan sameynayaa si toos ah inuu installation ku sameeyo waxa laga yaabaa adiga barnaamijyada qaar inuu ku dhaho barnaamijka kale ma u baahan tahay hadii jaaga barnaamijyada nisaar hadii aad u baahan tahay soo download gareysa hadaad u baahanayn dhig malaa laakiin aanad ima weydiinin laakiin installation ka markoo dhameeya ayaan isku soo laabanaynaa hadana marka uu jeedo waxa ka dhiman se kamar leh ka dhiman bis sagaashan isaga ayu solution ka maraya sababta barnaamijka wuxuu ka caawinaa hadii kuma USB oo a kasta computer ka lagu xiro antivirus detecting ayuu sameynaa hadii browser kasta aad jaatin ku sameynaysid ama galaysid Facebook ama ay nooc galaysid wax virus uu kasta u kaacilaa marka fiirisid barnaamijkan waa barnaamij free uu leeyahay qaybtana free qaybtana waa one year waa $20 waa aad u jaban yahay raqiis marka fiirisid waxyaabaha ku fiican yahay waxa ka mid ah hal computer ayaa one year loo isticmaalaa inuu weerkugu dib u update gareeyo wixii mataqana computer ku saabsan 24 saacadood in laga caawino wixii computer ka hadii barnaamijka xaladku kaaga timaado marka waa barnaamij aad u jaban one year $20 aad u jaban yahay hadii aad awood u leedahay iibso hadii kalena hadii kalena insha Allah biina kariim wana subscribe samay sidi kugu fududaato insha Allah biina kariim and gifty app ayaa leeyahay kadib uu noo soo kacay marka uu jeedid si toos ayaa scan u sameynaysaa aan hadii kama baahna u jeedaa automatic hore ayuu u haystay marka insha Allah binaagin scan ayaa sameynaysaa u jeedaa waxa laga yaabaa intuu ku soo saaro fix it ku soo saaro marka hore waxa leedahay scan waa inaa computer-kaaga ku sameysid si uu la qabsado scan waa inaa ku sameysid u jeedaa sidaan ayuu ku soo saaraa fix it uu ku leeyahay fix it all ku dhee kadibna automatic wuxuu u sameynayaa in oo fix it sameeyaa wuxuu ku sheegaa mujjado
database updating بقول ان صدر نسدح دبا ميجا بايت مركز ان شاء الله بينا كريم وانتس ان وحاول نفرض برنامج ان شاء الله بينا كريم ان انت فارس كاغنا كمبيوتر كاغا ديتكتر اي اس مانيا وقت بدن كان مقعد ضناي مركز ان شاء الله بينا كريم نكف اي سدو تي رجنيا كيف لو استعمال كرتا كيف طلعت نايب سكرتا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وجزاكم الله خيرا.